Okay, in Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxay noo socday arday xisaabteen form 4 ka chapter 5 bay noo socday. Waan ku qaadan doono in ka qaadanayna jacashradeena in analytic geometry-ga. Geometry-ga saafan aynu ka qaadanaynay. Waxaynu soo qaadanay shan cashir oo hore ayaynu hore u soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson-keeni lixaad. Lesson 6 baan qaadanaynaa. Oon ku qaadan doono way equations of ellipses at center is leegyada qabaalka marka uu center leeyahay. Waxaynu hore u soo qaadanay xiisadii ku horeysay. Marka uu centerku origin yahay, maanta marka uu centerku head comic-ka yahay. Way marka uu centerku origin-ka ahayn, waxaad haysataa analytic geometry conic sections-ka. Waxaa la isku yiraahdaa afartooda conic sections wixii loo yaqaanay. Jeebab toobineedyo waxa loo yaqaano. Ellipse baan soconaa cashirkiisii laba qaybtiisii labaad ellipse-ka. Way, waxaad halkaa ku haysataa standard form of equation of ellipse with center h comma k. Good. Standard form-ka equation-ka ellipse-ka marka uu centerkiisu h comma k yahay baan qaadanaynaa. Look here, si degan i dhegaysa halkan. Waxaa saad haysataa this is taasaysta ellipse-ki waka. This is an ellipse. Axis-ki si waka major-ki, minor-kiina waka, new center h comma k la yiraahdo. It has a center of h comma k. Wuxuu leeyahay center cusub oo h comma k markuu leeyahay wey. Hadda halkaas si degan i dhegaysa hadaba. If the center of ellipse is not at the origin, haddii qabaalka uusan xuduntiisu ku oolin origin-ka uu ku oolin oo uu center xudul cusub oo qiimo egsa iyo qiimo hejelayay, it is major vertex. Major-kiisu wuxuu noqdaa, hata halka eeg, major-kiisu wuxuu noqdaa horizontal baa loo socdaa h-taa isbedelaysa. H buu noqdaa balaas a comma k, xaggana waxay noqotaa h minus a comma k. Haddii la isku qabtana h balaas or minus comma k buu noqdaa. Waa major-ka iyo fiirseeg. Sidaas la mid ah, minor-radiisu waxay noqdaan h comma k balaas b iyo h comma k minus b oo k-da isbedesho oo y-da marka vertical loo socdo. Hadda halkaasi degan i dhegayso. Horizontal marka loo socdo qiimaha h-ta isbedelaysa oo marna wax ka go'aya marna wax u tagayaan a. Major-kuna a buu ku xidhnaa sida aan shalay soo sheegay. Way, minor-kuna wuxuu ku xidhnaa b sida xiisadii ka horreysay aan sheegay. Muxuuna ii noqonaya h plus comma k oo minus b isla sidaasi la mida. Focus-kiisu wuxuu noqonayaa horizontal buu ku yaalaa h minus c comma k, h plus c comma k iyo h minus c comma k bii noqonaya. Ellipse-ka nooca u eeg ee horizontal-ka ah isleegtiisu waxay noqon doontaa x minus h whole square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square is equal to 1. Be careful here. This is the equation of ellipse at horizontal. It's like the ellipse ka horizontal ka ay weefirsay. Major kiisu x axis ka haysto. Very good. A baana u weynayd mar walba. A baana u weynayd. Xaraf qaybta A u qaybsantay baa weynayd. Horizontal axis. Be careful. Sidaasi la mid ah. Haddaad haysato, also sidoo kale. If the center of parabola, haddii ellipse ku waa ka wada sorry. Ellipse-kaasi hadduu vertical ellipse yahay, vertical ellipse hadduu yahay, sidaasoo kale hadduu yahay minor-kiisi iyo major-kiisi ii fiirsa saas la mid ah. War major-radiisu waxay ku noqonayaan h comma k minus a iyo h comma k plus a oo isku noqonaysa. H comma k plus or minus a minor-radiisu h plus b comma k, h minus b comma k. Focus-yadiisu h comma k plus c iyo h comma k minus c bay noqonayaan because of
majorkiisu maanta wuxuu ku yaalaa y axiska ayuu ku yaalaa aanid haarsa center center buuna leeyahay headcomakay in libiska qabaalka noocaasa ee verticalka ah vertical in libiska waxa uu noqdaa yes be careful waxa uu noqdaa x minus h whole square divided by a square balas y minus k whole square divided by b square is equal to what? One. This is a vertical ellipse. Halka waxaad haysataa the table below table kan hoose wuxuu ina tusayaa equation iska iyo vertical-ka iyo wuxuu dhamaan mid kasta wuxuu noqonayo taxadir badan halka ay buuji. Si degan ii dhageysa halkan waxaad haysataa fiirsa halkan. Equation-adan ii fiirso. What about here? Table-ka ii fiirso. Haduu paraboluhu haduu yahay vertical haduu yahay parabola equation-kiisu waxay noqotaa table-ka si fiican ii la socdo table-ka si fiican socdo slack-kiisu waxay noqotaa x minus h whole square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square is equal to 1 eeduna waxay u qaybsan tahay x haduu vertical yahayna equation-kiisu waxay noqotaa x minus h whole square divided by b square plus y minus k whole square divided by a square eedu waxay u qaybsan tahay y-da eedu waxay u qaybsan tahay x-da marka hore horizontalka direction of me xagu u furayay horizontal midi weeye ellipse ka kalena waa vertical ellipse centerku waa headcomakay kana waa headcomakay centerkiisu vertices-kiisu markuu yahay tabilka sidaa u raacay saa u raac vertical u raac vertical u raac tabilkaaga firseeg vertical u raac joogutaha u raac way markuu ku yahay vertices-kiisu vertices-kiisu markuu horisentarka yahay waa h major vertices-kiisu h plus or minus a comma k ka kalena wuxuu noqdaa h comma k plus or minus a ko vertices-kiisu wuxuu noqdaa markuu horisentarka yahay h comma k plus b minorkiisu ko vertices-ka markuu horisentarka yahayna wuxuu vertical markuu yahayna h plus or minus b comma k focus-kiisu wuxuu noqdaa markuu horizontalka yahay halkaasina kaaga muuqata h plus c comma k ka kalena wuxuu noqdaa h comma k plus c comma k vertical-ka oo dhan waxa loo tagaa keeda horizontalka oo dhanna waxa loo tagaa h-ta ayay a-da iyo b-da iyo c-da u tagaan vertical-ka oo dhanna waxay u tagaan inta badan yes in waxa loo yaqaana k-da because of horizontalka waxay isbedeshaa hajta verticalkana waxay isbedelaysa keeda length of major axis 2a labadaba waa 2a iyo tabikaas adaysta xafidaad iyo faham buu kaaga baahan yahay la soco halkaa waxaad haysataa halkan ii fiirseeg tusaalaha ii fiirso deganaan find the center vertices covertices and foci of the following ellipse maxaan haystaa a waxaad haysataa x minus h x plus 3 whole square divided by haye 36 plus y okay minus 4 whole square divided by what I can say 9 wuxuu ii la mid yahay 6 wuxuu ii la mid yahay 1 si degen oo aad u degen ii dhageyso inaad fahantaa waa ii muhiim ila soco wax yar aniga ila soco equation-kaygaasi waxaan go'aansanayaa ma horizontal ellipse baa mise waa vertical ellipse nambarka weynayuu u qaybsan yahay x-ta ayuu 36-daa weyn 9-ka iyo 36-da 36-daa weyn yay u qaybsan tahay x-ta hadday x-ta u qaybsan tahay wuxuu ii noqonayaa horizontal ellipse weyn hadday wayda u qaybsan tahayna waa vertical kani maanta waa horizontal ellipse muxuu ii noqonayaa x minus x plus equation-kaygu waxaan barbardhigayaa x minus h square divided by a square plus y minus k whole square divided by b square is equal to 1 equation-kaasaan barbardhigay fiirso oo bal hadda halkaa eeg halkaasi degani dhegayso what about here haye horizontal ellipse weyn horizontal ellipse weyn
horizontal ellipsis equation key horizontal kuno ka kaw a square maxay ila mitay sodon iyo lix a da kali waxay ila mitay plus or minus lix b square maxay ila mitay halka a fiirsi b square waxay ila mitay sagaal b da kali waa plus or minus 3 c square maxaa lagu heri jiray ellipsiska markaan joogno waxa lagu heri jiray a square oo laga jaray b square waaye eeda ugu weynayd oo shakalahay good maxay ila mitay a square minus b square sadan iyo lix minus sagaal c square waxay ila mitay 27 27 xididka ka saar 27 plus or minus 5.2 bay ila mitay maxaa soo heray eedii bidii sidii eeda waxa ku xidhnaa major vertexiska bida waxa ku xidhnaa minor vertexiska sida waxa ku xidhnaa fasayga ku xidhnaa ila soco si deganaana si taxadar badan ila soco halkaas si aad u degan ila soco what about here maxaa haysta ay fiirsay centerkaygu muxuu ila midii centerkaygi kow centerkaygi muxuu ila midii center head comma k oo ila mida h to x tay la shaqaysa waatan haday baas tahay iyada minuska la timiday markeegi hore minusay qaadidadu minus bayahay minuskii saddexdu la timiday baa bedeshay minus 3 comma 4 3 minus 4 3 comma 4 haye halka waxa kaaga muuqda fiirso 3 comma 4 sorry 3 comma 4 way war muxuu la mid yahay vertexkaygu horisa vertexku muxuu ahaa marka horizontal uu yahay muxuu ahaa h plus or minus a comma k halka ay fiirso h plus or minus a comma k h maxay la mid tahay war h maxay ahay minus 3 plus or minus muxuu la mid yahay a waatan 6 comma what k oo afara this is minus 3 plus or minus 6 comma 4 bi ila midi co vertex muxuu la mid ahaa co vertex muxuu la mid ahaa h comma k plus or minus b yes plus or minus b waa maxay h to minus 3 haye b ma k maxay la mid tahay 4 4 plus or minus maxay la mid tahay b du 3 bay ila mid tahay hore maxaan ku sheegay majorku wuxuu ku xiran yahay a minorku wuxuu ku xiran yahay b majorku fasaygu wuxuu ku xiran yahay a horizontal markuu yahay aad waxay u tagtaa hajta bidna waxay u tagtaa keyda vertical markuu yahay aad waxay u tagtaa keyda bidna waxay u tagtaa hajta ka taxadir taxadir halka maxay haysta ee fiirsay what I can say fasay muxuu ila mid yahay horizontal markuu yahay h plus or minus c comma k muxuu ila midiyay h waa minus 3 plus or minus 5.2 yes comma what afar buu ila midiyay that's what we have waxaan halkaa ku haysanay wi fiirso that's what we have very simple and sweet way wax aad u fudud oo macaan way very good halkan ii fiirso eeg tusaalahayga labaad ii fiirso the last example deganaan tusaalaha ii dhegayso si aad iyo aad iyo aad iyo aad u degan dhigayso in libiska iyo goobada maxaa lagu kaga gartaa equation-ka generalka ee in libiska iyo equation-ka generalka ee in circle-ka maxaa lagu kala gartaa aan ku yar fudayay si fudud 9 x square plus way 4 way y square haye minus 18x way bare 16 why waxay la mitay 12 waxa saadaysatan equation ka generalka ah ee goobada iyo parabolaha iyo ellipse-ka maxaa lagu kala gartaa hyperbolana waa ay soo socdaa haday equation ku x ta iyo y duba isku weeran yihiin sida taas oo kale laakiin horgaluhu isku mid yahay equation kaas waa circle hadii wayda ama extra mid uu isku weeran yahay ka kalena uusan isku weernayn equation kaas waa parabola
haddii labaduba ay isku weeran yihiin horgaluhu kala duwan yahay sida tan oo kale ayna isku geysan yihiin equationkaasi waa ilbis hyperbolahana haddeer xiisadda xigtaan kuu sheegi doonaa xiisadda xigtaan kuu sheegi doonaa afarta kala taxadir mid labaduba way isku weeran yihiin horgaluhuna ma kala duwana waa seerkan barabola midkood baa isku weeran extra ama wide good in libiska labaduba way isku weeran yihiin way isku tirsan yihiin horgaluhuna wuu kala duwan yahay sida tan maanta oo kale war sideenu shaqeeyaa combinatory square inaan soo maro oon standardkii keena la rabaa wixii exa gees wixii waayana gees nambarkana banaanka u saar waa u saaran yahayba waa saaran yahay 9x square minus 18x plus 4y square plus 16y equal 11 kala saaray xna gaar yna gaar guruubin kooxayn very simple way taxadir si degani la soco waa waxaad fahmi karto oo aad u fudud don't worry about it ha ka warwarin yes wixii xa gaar wixii waydana gaar xaa la yeerayaa halkaasi degani dhegayso qaybta hore horgalaha xta ka wada saar oo bannaanka ka dhig 9 baan ka wada saaray x square minus 2x baa soo hadhay afar ka wada saar y square plus 4y is equal to 11 qaybta horena 4y baa ka wada saaray 4y baa ka wada saaray 4 afar baa ka wada saaray horgalaha xarafka isku weeran inta uu yahay baa laga wada saaray war maxaa ka wada saaray 9kii halkana 4tii baa ka wada saaray good halkaa ii daa 9 x squared minus 2x inta bracketka ku jira nambarka banaanka yaala maaha in ka saaray inta bracketka ku jirta dhammaystirkii laba jibaarnaa ku samee waa maxaa la samayn jiray horgalaha laba u qaybi waa labe waa labo horgalahaasi waa labo laba u qaybi oo waa hal halkii laba jibaaro waa hal xagga hore hal ku dar very good balas afar bracket y square balas 4y horgalaha tibixda dhexe waa labo waa afar afartii laba u qaybi waa labo labadii laba jibaar waa afar afartu halkaasay ka timiday balas 4 waxay iilamitay 11 hadda taxadir arda walow 9 baan ka wada saaray x square minus 2x bay noqotay x square minus 2x kii baan dhammaystiray sideenu dhammaystiray labadaa baan laba u qaybiyey waa hal halkii baan laba jibaaro waa hal wakaa waan dhammaystiray sidaaseenu afartaasaan laba u qaybiyey tibixda xarafka isku weeran maahina tibixda aan xarafkeedu isku weernayn baa horgareega laba loo qayb laba jibaariya good war xagga waxaan ku daray 9 sidee 9 ku daray hal baan ku daray xagga hore halkaa waxaa saamayn kula 9ka 9 hal ku dhifo 9 baan ku daray xagga hore oo lagu diray afartaa baan ku daray xaggana afartaa afartan baa saamayn kula afar afar ku dhifo 16 baan ku daray fadlan nemberka gudaha ku jira braketka hal iyo afarta halka iyo afarta aan ku daray waxaa saamayn kule nambarada banaanka yaala 9 hal ku dhifo 9 hal ku dhifo 9 baan ku daray good iida 9 beer 50 square dhammaystirkii laba jibaarnaa markaad samaysay laba jibaarka sugan xididka ka saar xta waa x calaamadaa qaado wankana xididka ka saar waa 1 la isku weeray lagu daray afarta iida wayda xididka ka saar waa y balaas calaamadaa qaado kaana xididka ka saar laba la isku weeray tibixda u horeysa iyo ta u dambaysa unbaa xididka laga saaraa ta dhexana calaamadiisa qaado x baan xididka ka saaro waa x x square baan xididka ka saaray halna xididkan ka saaray kana calaamadii saddexaan qaatay horgalihiina waa kan afartii waa tan waayda xididka ka saar waa waay afartan xididka ka saar waa labo tanna calaamadii saddexaan qaatay good maxay iilami tahay 36
arday walowba deganaan war xagga Kunistan baa laga rabay meel walba waxaad u qaybisaa 36 u qaybi xaggani waa x minus 1 whole square divided by 4 plus y plus 2 whole square divided by 9 wuxuu ila mid yahay hal arday walow fiirso nambarka weyni yuu u qaybsan yahay ma wayda mise x wuxuu u qaybsan yahay wayda waa vertical ellipse sida halka kaaga muuqato fiirso eeg vertical ellipse weey waray kaasey vertical ellipse we have here halka fiirso eeg vertical ellipse maxaa taneysa vertical ellipse I will say vertical ellipse maxay ila mid tahay 9 a squared aad waxa la mid tahay plus or minus 3 b squared waxay ila mid tahay 4 d waxay ila mid tahay plus or minus 2 c squared waxa lagu helaa a squared minus b squared 9 laga jaray 4 c squared waxay ila mid tahay c squared waxay ila mid tahay 5 c waxay ila mid tahay 5 haddii xidhi ka saarto iyo haddii ku deysto waa sax waxay ila mid tahay plus or minus radical 5 maxaa soo xiray maxaa soo helay ADBD iyo CD maxaa la iga raba santarkaygi baa la iga raba war waa HK HT waa maxay X ay la socota 1 balaasa waay halkan mayris qaacidii isba bedeli halkan dambe balaaslaba ayaala balaaska waxa keenay labada oo minus ahay minus 2 1 balaas 1 minus 2 very good maxaa soo qaata maxaa ii xiga halka ii fiirso si degan ii dhageysa halkan wareysay waray wursay maxaa wareysa kan ii fiirsay vertex kayga ii fiirso vertex muxuu ila mid yahay vertex muxuu ila mid markuu vertical ka yahay muxuu la mid ahaa h comma k plus or minus a be careful maxay ila mid tahay h taydi waa 1 kd waa minus 2 plus or minus a r maxay ku soo baxday 3 3 bay soo baxday sida halka kaaga muuqata 1 plus or minus 2 1 comma minus 2 plus or minus 3 covertex muxuu la mid ahaa covertex h plus or plus b plus or minus b comma k ila mid ahaa ht waa plus 1 plus or minus b waa 2 comma k oo minus 2 aba ila mid minus 2 war maxaa ku haray focus baa ku haray focus markuu vertical ka yahay verticalka focus ku wuxuu ahaa h plus or minus h comma plus or k h comma k plus or minus c ht waa maxay waa hal minus 2 plus or minus radical 5 si degeri dhigayso adeerow h2 markuu vertical yahay h2 isma bedesha eedu eeda iyo siiduba keeday u tegayaan biiduna waxay u tagtaa h ta markuu horizontalka yahayna horizontalka markuu yahay eeda iyo siiduba waxay u tagaan h ta keeduna waxay u tagtaa biida xafidaad bay kaaga baahan tahay qaacidooyinkaas fadlan meesha jadwaladu qaacidooyinka xafidaad bay kaaga baahan very good waxaad haysataa halkani fiirsi eeg war ay wirsay maxaad haysataa exercise kaasaad haysataa find the center cow foci major vertex minor vertex in each of the following kuwa soo socda x minus 2 whole square divided by 10 plus y minus 3 whole square divided by 9 is equal to 1 taas iyadu way ku diyaarsan tahay kuwani labada dhexe inaad habkii computer square ka soo marto waayo eedu maanta waa horizontal ellipse waayo eedu waxay u qaybsan tahay 16 ka nambarka weyni x u qaybsan yahay eedii waa 16 bdiina waa 9 cna waa soo heli kartaa 9x square plus 16y square plus 64y 71 computer square ka samee 5x square plus 7y minus 12x minus 8 is equal to minus 19 x minus 2, 3 whole square divided by 4 plus y minus 4 whole square divided by 25 okay ka soo shaqee
aad iyo aad baad u mahadsantihiin halkaas u cashirkaasina inoogu idiriyay. Thanks a lot. Mahadsanidiin.